السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا عشر كان اللبات أدوب فوتوشوب. ما أنتوا حاسميننا إنستاليشن أم إنا كشفنا سوفت وير كنا أم كشفين دون إنا كشفنا كمبيوتر كنا هذا بقى سيان وشفنا وحن راعينا تلاوين دورة كواس النسر تجليناي إنا كشفنا سوفت وير كان كمبيوتر كنا هذا بلا سعده. horeyso talaabada ugu horeysa aad sameynaysid marka software aad ku shubaysid computer-kaaga fadlan internet-kaaga iska xir. Waxa labaad oo aad sameynaysid waxay tahay markaan photoshop-kaaga ku shubo adigoo raacaya sawirada soo socda. Marka anaga hadda waxaan sameynaynaa sawirada muhiim nooma ahan gadaal ayaa cashar ahaan ku soo dir doonaa. folder-kayga aniga waxay taalaa D-da ayaa taalaa. waa kana folder-ka. folder-kan inta aad ku shubanay ka hor qofka waa kasoo koobiyeysanaysaa. koobina waa naqaanaa si shay wax loo soo koobiyeeyo oo besti loo dhawaa naqaanaa, taas qof kastoo kombiyuutar uu bilaabaya yaqaano. marka folder-kan haddaad haysanin oo meeshaan meel uusan ku aalin, qofka aad ka qaadanaysid ama qof kuu soo diraayo markaad soo dejisatid folder-ka saanu kuu noqonaya. okay, hadda marka waxaan sameynaynaa folder-kii aan software-keena aan kasoo dejinno. laakiin marka horeys waa inaa folder-ka ee haysatid aad wax kasoo dejin lahayd. okay, ila soo marka folder-ka ayaan furay. markaan folder-ka furay Adobe-kii CC 2015 iyo Craig-giisa ayaa ku jira meeshaan. waxaan furaynaa marka Adobe. kadib setup-ka oo ah midkaas calaamadaas ah, kaas ayaan click laba mar ku dhahaynaa. kadib si toos ah ayuu shaqada u bilaabayaa. sida u jeedin, si toos ah ayuu shaqada u bilaabay. aan aragna marka ilaa iyo meesha uu ka tago iyo stebiska kale ee aan sii qaadan doono. waxaa laga yaabaa inuu xoogaa qaato xisaabta ku darso. hadduusan internet-ka kaa xirneyn, waxa uu kuu keeni doonaa in software-kan kombiyuutarkaaga shirkadda Adobe oo ah shirkadda iska leh software-kan si sharci ahna aanan looga soo qaadin ama aan looga soo gadanin inay ku qabsan doonto kombiyuutarkaadana oo dhibaato u keeni doonto. hadhowna ay kugu adkaan doonto inaa mar kale aad Adobe kombanigaas Adobe ah waxyaaba kuwiisa ama software kuwiisa aadan kombiyuutarkaada ku shubin. marka fadlan mar kasta xasuusnow marka aad software-ka aad ku shubaysid in aad disable ka dhigtid ama internet-kaada aad iska xirtid gebi ahaanba. marka aad ku shubatid kadib xoraa tahay, laakiin inta ay ku shubashada ay ku socoto iyo karaagaraynta, fadlan xir internet-kaaga. labadan ayuu kuu keenayaa oo ah install iyo try. install marka haddaad dhaadid waa inaa wixii si sharci usoo gadatay oo uu kaa rabo inaa form buuxiso iyo serial number iyo waxyaaba noocaas ah. laakiin annaga maadaama aanan soo gadanin oo si sharci aan usoo gadanin, aanan wixii ku isticmaalina si oo xoogaa iska yaraa luuluuq ah, waxaan dhahaynaa try. kadib markaa try dhaadid wuxuu kusoo qorayaa sign in iyo back. marka sign in haddii uu internet ku furan yahay, markaa sign in dhahdid toos meeshii oo sharciga ahayd ayuu ku geynaya. laakiin annaga hadda internetka uu naga xiran yahay, waxaana dhahaynaa sign in. markaa sign in dhahdid wuxuu ku leeyahay fadlan internetkaada ku xir. marka annaga marka horeba internetka iska soo xirnay, marka waxaa leedahay internetka maadaama uu ka xiran yahay dhib ma lahan, leyta ayaa sign in garan karaa ama hadhow camal ayaan sign dhahi doonaa. hadda internetka iga xiran, ma haysto internet. okay, waa khiyaanad oo risaa sameysay. sign in ayaa dhahaysa, marka sign in late ayaa dhahaysa. maadaama waxaan aad gadanin lacagna aad ka bixinin, waa aqbalaysa accept ayaa dhahaysa. accept marka aad dhahdid saa ujeedin photoshop-ki sawirkiisi iyo xisaan soo fuulay, kadibna install ayaa leedahay. saa ujeedin hadda wuxuu wadaa preparing install photoshop. markasta qayb qayb ayuu ugu shubayaa ilaa uu dhammeeyo boqolkiiba boqol uu istaago. waxaa u dhiman keliya inuu soo qoro complete. saa ujeedin wuu dhammaystiray installation complete ayuu dhahay. installation-kii ama kushubashadii ku shubay software-kaada wuu dhammaystiray. launch ayaa leedahay marka. hadda wuxuu soo wadaa marka inuu soo kaco software-kii inuu soo kaco. markaan waxaan sameynaynaa marka inaan karaagareyno software-keeni. folder-kii meesha uu yaalay ayaan tageynaa. karaagan aa ujeedin ayaa fureyna. right click copy ayaa leenahay.
diba u laabanaynaa. Waxaan tegaynaa marka kombiyuutarka ayaan tegayaa, local ayaan tegayaa, haddana program file ayaan tegayaa, adobe ayaan tegayaa, adobeyadan intaan ku jira meeshaan midkii aan rabay inaan kara gareeyo ayaan ka furayaa meesha, adobe photoshop cc ayaan furayaa. Marka halkan waa dhammaan wixii adobekaasi ku saabsan ee ku jireen waayo. Marka right click ayaan dhahayaa, besti ayaan halkan ku dhahayaa. Wuxuu leeyahay markaas file hore oo noocaana ku jiray ee marata inaad bedeshid, okay aa leedahay, replace, yes, okay, continue, okay. Oo isku dhamaata markaas waxaan sameynaya, waxaan soo kicinaya marka softwareka, bal inuu soo kaco. Saa ujeediin softwarekeena hadda waa uu soo kacay, waa kana oo halkan ayuuna keenay, waana softwarekii oo dhammaystiran oo crack aan ku sameynay. Hadda marka waxaa u baahanaa bis inaan sharaxaad yar aan ka qaadano Photoshop workspace-ka. Waxaa ladhahay qaybtan kore ama Photoshop qaybtan kore waa menu bar ayaa ladhahaa. Faylkii ku jiro, edit aa ku jiro, image aa ku jiro, layers aa ku jiro, tab aa ku jiro, dhammaan waxyaabaan kor waxaa waaye waa menu bar. Kuwan waa tool bars ayaa ladhahaa. Dhammaan waxyaabaasi mid ayaa u sharxi doonaa insha allah. Tool bars ayaa ladhahaa. Okay, haddaa mid taabto qaybtan soo bixi doontan option barki waa markaa mid ka mid aad taabatid optionna ayuu meesha kaa siin doonaa. Haddaa midkan taabto optioniskiisa intuu kusoo saari doonaa, kan haddaa taabto optionkiisa meesha kusoo saari doonaa. Dhammaan waxyaabahaasi marka kan waa tools, kan waa menu files ama waa macnaha waa meesha faylashaasi ay ku jireen. Halkan aa ujeedinne waa option barki oo kuwan tool bariska markaa taabatid optionnadoodi waa dhinacan umow, dhinacan blades ayaa ladhahaa. Marka waa maxaa ku jiro, kalaradii aa ku jiro, kalaradii ayaa ku jiro qaybtan blades ayaa ladhahaa. Marka waa kalaradii saa ujeediin si sawir ka muuqato ama inta ka aragtin. Marka wax aan sameyna arki doona insha allah akana swijiski dhammaan kalaradii. Qaybtan waxaa ladhahaa markaas blades aa ladhahaa. Marka kuwan haddaan dul mara, marka midkaas u koreeyo waxaa ladhahay move tool. Laba mid buu qabtaa, waa selection oo waxbuu doortaa oo waxbuu selecta gareeya. Tusaale ahaan kanaa saas dhahay, kanna saana dhahay sama. Marka mid waa move tool. Move tool waxaa ladhahaa kan inaan qaadoon jiidaan rabaa. Marka left click-an hayaa muuska, leftiga ayaan hayaa, waa right iyo left sama, leftiga ayaan qabanaya, leftiga ayaan taabanaya. Okay, marka leftigaasaan hayaa. Marka inaad move toolkaas marka waxaa loo isticmaalaa ina aad shayga saana u qaqaadid, lafti la qabani waa qaqaadi shaqadaas uu qabtaa. Wuxuu kaloo qabtaa lafti intaa lafti muuska intaa qabta laftiga bixid aan qabto inaan anoo haayo aan markaan saas aan labadooda u dulmariyo aan sii daayo. Wuxuu sameeyey wuu doortay haddana waa kuwan ayagoo isla socdo, sababtoo ah anaa waxaan sameeyey lafti kaliga intaa qabtay ayaan jiiday selection ku sameeyey waa doortay. Marka si labadoodaba ahaan mar u qaada meeshaan, kan intaan qaada saas intaa dhaho, kan aan qaada saas aan soo dhiilaa. Waxaan sameeyey left click-an qabtay waa doortay, kadib aan isla qaaday labadaas shaqo qabtaa. Markuu tools waxaa la jiro waa selecting object, waa shay la doortay sida rectangular-ka ama square-ka ama sidoo kale ellipse inaa u doorato. Markuu tools-ka waa kana, hadaa right click ku dhaho, right click hadaan ku dhaho waa kana. Marka inaad rectangular ahaan u dooratid, afar gees aa u dooratid, inaad u dooratid wareeg aa u dooratid, hadda kanaan click ku dhahaa markaas waa doorasho, waa dooratay. Ama maye right click dheh waxaa soo qaadaa ellipsigaas ama wareegaas markaas, saasoo kalena waxu doorato ayaa waxaa ladhahaa marka tooliskaas inaad rectangular oo ah afar geeskaas inaad u dooratid ama aad u dooratid wareegaas. Lasso tool marka waa mid isna kamid ah waxyaabaha wax lagu doorto kamid ah aan aragna asagana. Okay, lasso tool kamidka waa marka kan waa lasso tool. Lasso toolka right click dheh kan waxaa waa asaga left click-a qabani, muuska labada farood bidix iyo midigta bidixda ayaa qabani, waa hayni. Markaa haysid saasaa dheh meesha kale ku geyni,
waa doorani saana dhihi adoo hayo laftiga waa doorani kaas waa lasso tool right click ku dhahdana blogana lasso toolkan asna aa u jeedin soo qaado kanasa waxa waaye meeshaad tagtidba keliga ku dhihi intaa keli ku dhihi waa socon inta tee keliga dhihi waa imaan inta imaada keliga lafta ku dhihi lafta keliga la isticmaalay meesha markaa kusoo xirtidna keliga dhihi kanasa ma la isticmaalay inta badan labadaas ayaa inta badan aada loo isticmaalaa okay aan kasoo tagno magic one tool ama w kana waa selection area wuxuu dooranayaa meelaha isku kalarka ah magic one toolka waa kana waa selection tool kamida selection waxyaabaha lagu doorto kamida kan wuxuu dooranayaa waxyaabaha isku kalarka ah bis marka hadda hal kalar inuu doorto lagu tagla so kanuu dooranaa fiirsa hadda halkaas kalar ayuu doortay marka click unbaa ku dhahaysaa bis wixii hal kalar oo dooranaya bis laakiin kala kalar yahay meelaha isku kalarkaa bis ayuu dooranayaa taas waa taas kan waxaa lahaa midkan kaloo ka koreeya waxaa lahaa quick selection allah kana waxaa lagu talagalay in lagu doorto meesha aa rabti asna awadii lafta kaliga lahayaa lafta kaliga lahayaa backgroundnada lagu jaraa asna ama sawirada backgroundka aada rabin oo kaliya lagu jaraa lafta kaliga lahaya waa doorana waa doorana waa doorana saasoo kale waa akaas okay kan waxaa lahaa crop haddaad taabatid waxaa waaye wuxuu jarayaa crop allah hadduu aad doortay intaa kasoo jaraa intaa kasoo yareynaa ada waa taqaanaa crop lagama shakeynaa intaa ka yareynaa intaa ka yareynaa saa ujeedin waa yareen sax crop allah marka waa lasoo jaray crop haddaa aragteen kan waxaa lahaa ay drop waa lasoo qaadanayaa kaasoo kale ay drop kasoo qaadanay ay drop waxbaa lagu dooran doonaa iyadana insha allah kan mag ahaan iska baro sport healing ayaa la dhahaa marka asna wuxuu qaban doonaa in aan wax ku titirno kalo aa arki doonaa insha allah inaan wax ku titirno kalo shay aan ku titirno kalo ayaa arki doonaa ama waxyaaba dhibcadhibcaal aan ku titirno kan waa burash asna waxay lagu burashaa loogu talagalay burash waa kanna saa ujeedin oo burash kan asagana waxaa lahaa magic eris ayaa lahaa asna waxbaa lagu tiraa inta badan waxyaabaa halka kalaro kale oo loo isticmaalaa haddaa jartid kelig hadda ku dhahdo waa jaraysa wajeed waa jaraxaan inta badan waxyaabaas halka kalara asna aada uga adagyahay okay dhammaan waxyaabaas tan waa tagasti midaan aa ujeedin waa tagasti iyadana daainta dhag ku siiyo oo wax ku qoro waa text control ee dhadooro okay waa blug cadiin ka dhig okay waa text okay tana waa text marka intaas aa kusoo gabagabeyneyna casharkani labaad ee dhowr photoshop tani intaa kulmi doona casharka xiga nabadgeliyo.